بسم الله الرحمن الرحيم معاميشينا شرفت له كحران شركة دالليس ريال استيت ولا ليال كسود دوادة قعم فران كسود دوادة قلب فران كسود دوادة أديك هفن أو إذن رالي قلية هدبا ولا ليال سيدا نوغا براتين با وحا ماانتا مركالة إذن سو قدبنينا دول إيب أه ولا ليال كسود دوادة داوا شو عن كفايديسي وعن وحا رجينا يا إناد كهيري دونتان إن شاء الله تعالى ولا ليال لك إيبك أه إعان إذن سوى بندقة إنو ودول بنان أو بوساس بدن أه تردو دو أي دانتهاي سيديد بوس وماش عد أجوغنو إي كاميرا دو هايسو ودول مالقشي أه أما بررسي أما مستقبل لكن مال استراتيجية كوية لا deegan kana wana ka fogeen guriyaha hadaba kor idin kaga muuqda waad arki kartaan dulka xogtiisa hor dhaca waa intaas walaalayaal waxaan gudagalayaa faahfaahinta dulkan ku saabsan oo dhammaystiran insha allahu tacaala kabogasho wacan walaalayaal haddii aan ku bilaabo dulkan iibka ah waxa uu ku yaalaa magaalada muqdisho magaalada muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada wadajir waa xaafadaha la isku dhaho madiina degmada wadajirna walaalayaal waxa uga sii yaalaa meesha loo yaqaano sifeynta batroolka oo ah madiina markaad u baxdo dhankaas iyo koonfur oo masalan aad raacdid laamiga xalane ee korontada ka baxa waa xaafadaha madiino meesha ay ku dhammaadaan ama yacni deegaanka oo teelteelka ka yahay waa ujeedaan meeshaan markaa joogtid guryaha ama meelo dhisan ayaa kuu muuqda ceelkaas waad aragtaan haantiisa ayaa muuqata nacan kalena guryo filooyin ah inaa kor uga jeedeen ayaa filayaa walaalayaal sidoo kale dhulkan waxa uu ku dhow yahay oo aada ugu dhow yahay xeebta xalane xeebta waxaa ka xigo keliya hal goof ama boosas tirsan kor xataa waa idinka tusaynaa insha allahu tacaala meeshaan siliga badda waa taasaa meeshaan siliga ku wareegsan yahay dhulka ah keliya ayaa ka xigo oo ah meel boosas badan ah oo yacni kambani miya mise group ay leeyihiin walaalayaal waxaa sidoo kale meesha uu dhulkani ku yaala loo yaqaanaa xaafadda maama sahra oo ku taala sifeynta batroolka degmada wadajir haddii aan walaalayaal ka hadlo cabirka dhulka iibka ah sidaa idiin sheegaba dhulkani waa 8 boos cala boos cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 20 ama finti barkuun finti bar finti aa dhehe dadka qaarkood sida u yaqaanaan waa boos weyn oo 2 boos laga dhigi karo kiiba uu yahay 20 lagu dhufto 10 nuskaasina markaasi laga dhisi karo 1 fillo oo 5 qol ah marka waa cabir aad u weyn runtii waa cabir aad u weyn oo waasac ah oo booskaba laga dhisi karo ilaa 2 guri 2 fillo oo kale walaalayaal haddii aan ka hadlo lacagta lagu rabo ama qiimaha dhulkani lagu gadaayo waxaa lagu gadaayaa 11,000 oo doolarka maraykanka ah oo isku dhammaad ah macal dalaal iyo heshiis waxaa la yidhahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado haddii aad dhulkan daneynaysid waa lagu soo tusayaa kadibna qiimaha ayaa laga heshiinaa markaas ayaana wixii macquul ah laga dhimayaa insha allahu tacaala marka nala soo xiriira lambarada meesha ku qoran naga soo waca waa 11,000 oo macdalaal ah iyo heshiis
walaalayaal hadii aan ka hadlo qaabka boosaska ama jidadka ay leeyihiin 8 boos 4 boos oo kamid ah waa laba jidlayaal 4 boos oo kamid ahna waa hal jidlayaal waxaan u yeelan qaabkan labo iyo labo oo 4 boos ah waxay isku jiraan hal blog waa blogga madaxiisa marka labane waxaan qanay blogaas birimo iyo macna laba jidleen qanay oo birimo ah oo kala jeeda iyo labadii ku dhaganeed ama si kala u dhex laba birimo ah iyo laba sugunta ah blogga kalena sidoo kale waa laba birimo ah iyo laba sugunta ah marka labada birimada ah ayaa waxa ay yihiin laba jidlayaal labada suguntada ahna waxa ay yihiin hal jidlayaal sidaas awgeed marka xagga jidadka marka la dhaho dhulkan iibka ah waxa uu leeyahay ilaa 4 jid bloggan laba jid labada dhinac ka kala marta iyo mid madax ah weliba 3 jid aan dhaho blogga kalena saas oo kale inaa si fiican ii fahanteen ayaa rajaynayaa walaalayaal haddii aan ka hadlo dhanka dokumentiga dhulkan dokumentigiisa waa nadiif waxa uu leeyahay dokumenti federaal ah oo warqadihii dambe ah yacni federaal waa marka lagu dhahayo waxaa laga wadaa yacni dowladaha dambe ayaa sameeyey dhulka ma aha dhul xilligii siyaad bare la cabiray sida xogta aan ku hayno adigana waa iska soo hubi kartaa wixii baaritaan ah waa sii samayn kartaa laakiin shirkada lisriil sida haddii aan nahay waxaan mar walba ku dadaalnaa dhulalka cabir oo dokumentigooda uu yahay federaal inay noqdaan kuwo aan cabir hore u gelin haddii cabir kale uu galo waa dhibaato dhowt waxaa dhaceyso halki boos in laba qof ay isla sheegato qofna oo dokumenti siyaad baraa ku leeyahay ama dokumenti hore qofna dokumentiga dambo taasoo dhibaato ah marka goofkan waa goof nadiif ah xogta aa hayno waa goof aan cabir hore oona u gelin marka dokumentigiisa waa uu saxan yahay waa uu dhammaystiran yahay nootaayo alle midaa rabta ayuu kaaga wareegayaa waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarlog orijinaal ah walaalaa ha laga faa'iidaysto waa dhul meel fiican ku yaalla xeebta u dhow deegaanka u dhow dhul jidad fiican leh booskan hadda waxaa mara wadooyin waaweyn oo 10 ah waa dhul mustaqbal fiican leh lacagta 11,000 ah oo haddana wax lagaa sii dhimaayo runtii waa qiime macquul ah oo boosaska ay u qalmaan waxaa xataa kuu dhow oo adiga goofaf yar kadib aad ku tagaysaa meesha stateka ah oo loo yaqaan jasiira state oo shirkadaha bangiyada ay ka dhisayaan guryaha stateyada ah waxaa filaya i b s inuu yahay bangiga i b s marka soo dhawaada walaalayaal ka faa'iidaysta fursadan qaaliga ah ee shirkada dallas real estate idin soo gudbinayso haddii aad danaynaysiin shirkada waxay diyaar u tahay in aan soo tusido haddii aad ku qancdaanne nataayo alle midda aad jeceshihiin ay idinkaga wareejiso insha allahu tacaala walaalayaal dhulkan waxyaabaha ka anfici karo haddii aan ka hadlo dhulkani waxa uu toos u yahay dhul maalgashi ah bararsi ah lacagta la geliyo aan isleenahay muddo kooban waa uga imaanaya ama waa looga faa'iidayaa sidoo kale waa dhul mustaqbalka dhow isagana deegaan ah oo deegaanka aad ugu dhow yahay soo dhawaada macaamiil haddii aad eeriidan dhulku leedahay nala soo xiriir waa lagu suuq geynaa insha allahu tacaala iyo dhammaan degmooyinka gobolka banaadir sidoo kale hadaa dhul ama guri a u baahan tahay nala soo xiriir waa kuu helaynaa insha allahu tacaala ugu dambeyntii walaalayaal waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkada dallas real estate waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan si aad ula socotaan waxyaabahaan mustaqbalka soo gelinayno insha allahu tacaala waa mahadsantihiin mar kale wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.